kan abwaanada qaar warqado oo yina qortay oo yiri abisiyad meshan baa ku baabacsanahay naga siida abwaanada Soomaaliyeed qaar xirna oo lagu reebay warqado qorteen oo siiday maxamed siida fiirka marka la kulmay safaaradu ayaa ku soo kal cararay igaal ku soo baxay ilaa maadaama nin siyaasi weyn oo aha oo de wadanka markuu soo daayay 73 ha diba loogu celiyay way in ingiriiso marka laga hadlayo 1973 in la siidayay wixii siyaasadda u xidhnaa ee ciigaal kamid aha ee Aadan Cabdulla kamid aha ee Cabdi Saxax Xuseen kamid aha ee tiimkaas oo dhan kamid ahaayeen maxay ahayd sababta loola hadlay Caydiidiyo iyo Cabdulla Hayso ilaan kacaanku wuxuu xidhiidhay Batari ha markaas waxaa la dilay laba sano ka horteed Salaad Gabeere iyo waa la dilay Caynaanshe inaan la oran jir dheel marka wuxuu ula sii harayay kuwan labadan uu u reebtay saddex kale oo meel kale ku reebtana waa jirta orayada oo laba waliba say ku reer ahayd wuxuu yiri labadiinan ma fayoodiin mise waa waalanteen waa fayoonahay dhahan ma fayoobidiin uu yiri maxaa dhaca dhahan haddaa fayoodihiin nin kasta xabsiga waa laga sii daayay yiri warqad u qortay dadkii dadka adigkii la mid ahaa warqaday qorteen abwaanada qaar warqado oo yina qortay oo yiri abisiyad meeshan baa ku baabacsanahay naga sii daa abwaanada Soomaaliyeed qaar xirna oo lagu reebay warqaday qorteen uu sii daayay maxamed siyaad darre labadiina waa warqad u qoray labadiin uu yiri ma rabnay dhahan warqadii isku dagaaleen labadoodii ما نهين دمبيليال لغو ساقب تحتو يو حوالة دوينة ما نهين يتوغو ما نهين قائمين سراكيل دل كان وحان هاي دفاع دو تاقنا أو لغو تشاناي حواشي يكولي كور تاقنا عنا هاي لي دل كان لغب صدا وحان نوحر تانا مانا غان محبسنا وكو جرنا دمبي آن نوحر إذا مالي مركا نداء ما هن الدين لكن سدع نا قضب هن الله سمعي واي كو حبسك نغا بدل من ديرا xamar nagay reer reer aan tan ugu dhawaan cid labo ana la ogolaado xasaskeena carruurteen inaan aragno saddex cunaha noo keenan aan cunno oo ayaga hanu qoodiyaan cunadeen ay waxeen xasaskeena la wareegaan barqadii xasan cabdi qeyr qaaday jaalisiyada u geeyay nimankii sayn yihiin oo yiri nimankii ma hanuuneen xasan cabdi qeyr reen dadkay sheegayaan waayo oo boqorka oo qiimaha leh war waa fiican yihiin oo yiri nimankii wax dheeb ma qabaan in anigu waxaan ku tarin lahaa iska soo fasaxdo bisiyaad uu leeyahay saddex qodob oo u fuliyay jaalisiyad iyaga ha oo ogolaaday oo ogolaaday 73 halka laga qaaday dhamaadkeedii hal saddex sano ibaray ku xirnaayeen xamar la geeyay xabsiga dhex xamar ayaa la geeyay ha igaala wax yar banaanka jooga dib loogu celiyay meesha inta safiirka Mareykanka ay la kulmay Wikileaks kay ku jirtaano way ayadoo sirdoonka Mareykanka ka sheekeynay mar way igaala ilin waa la kulmay safiira laga dhigi rabaa ilin waa la boorboos kariyay waxa ay ka aqrinay mar safiirka Mareykanka la kulmay safaaradii ayaa ku soo kal cararay igaal ku soo baxay ilaa maadaama nin siyaasi weyn oo aha oo de wadanka markuu soo daayay 73 ha diba loogu celiyay iyo maxamed abshir oo asagana xabsi u joogaba oo maxamed siyaabar isna abihiin mar walba xabsi lagu hayay talay booliska ninka ahan jiray maxamed abshir ha ilaahay amarkiisa markay galeen oo xabsiga dhexin la geeyay labadoodii 2000 oo wax walba u xiran tuug u xiran wax walba u xiran nin dil u xiran Caydiidi Cabdulla la keenay markii la yiri mar ay qadiinayaan la geeyay duhur labada kun uu istaagtay egaal Muqdisho xabsiga dhexe xamar ku yaala kan way ma arad sama xabsiga xamar xabsiga wasi fi xamar xabsiga dhexe ee xamar ha egaal labadi kun wax leedahay oo xabsiga ku xirneedo dhan oo soo baxday bari la qadiinay banaan la joogo oo exercise sameeynaayeen ayay ay ku aadeen duhur ha ay ku aadeen egaal iyo maxamed abshir oo qabiin shacad aad xiran ay irida noo yimidna waqtiga ku qoreen National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir telefoonada shaashadda ka muuqda.